marka la soo dhaweeyayna taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed inuu qof dhalinyaro yahay oo uu fahmayo waxa loo baahan yahay iyo xilliga la taagan yahay ku soo dhaweeyayna waxaana u mahadcelinayna dawladda oo dhalinyarada fursad siisay oo doorashada ay doortay jarnaal sulub oo qof dhalinyaro ah aadan ugu mahadcelinayna marka le intaa kadib taliyow howlaha ku yaala waa badan yihiin waxaasa rabnaa inay ugu horeyso ayaantan waxaa magaalada laga joogi waayey dil ay ciidamada kula kacayaan dadka shacabka ah aa laga joogi waayey waxaan rabnaa arrintaasi horta inay noqoto arrinta koowaad oo hortabinta ku leh ayaan rabnaa buuggana inaan ku qoratidaan rabnaa kaligaana maahe waxaan ballan qaadaynaa in aan si dhow oo adag kula shaqayno si loo joojiyo daadinta dhiigga shacabkaasi loo joojiyo inaan aad kula shaqayno oo si dhow kula shaqaynaan ballan qaadaynaa dhinaceena intaa kadib garsoor ciidan ahaan waxaan caddaynaynaa in ay bilaabatay fulinta xukunada ay maxkamaddu hore u riday oo toogashada la xiriiray arrintaasi oo ah in toogashooyinka la fuliyo waa xirsi furtay wayna soconee ilaa laga waayay in qof muwaadin ah si bareer ah loo dilo waa wadaynaa macnaha arrintaasi in la ogaado oo horta dadka arrintaas arrin cad ay noqoto oo bulshadu ogaataan rabnaa intaa kadib waxaan rabaa askariga soomaaliyeed inaan middu sheego askarigu waa qof qaali ah oo qiimo badan wuxuu huwan yahay sharafka dowladnimada haybaddii dowladnimada ayuu huwan yahay wuxuu hubay waa wakiilka dowladda askarigu waa astaanta iyo maxaa la yidhaahdaa calaamadda dowladnimo ku dhisan sharci iyo kala dambeyn askariga qiimahaas leh oo noocaasa marka uu wax dilo oo dil geysto waxay ka dhigan tahay in ay dowladdii wax dishay ka dhigan tahay arrintaasi waxay dhabarjab ku noqonee oo mashkule ku noqonee kalsoonidii ay dadka shacabka ku qabeen dowladoodii waxay halis ku noqonee aaminaadii dadkii iyo dowladda ka dhexaysay sidaas darteed marna ma ogolaahayno in shacabka askartu ay shacabka u laayaan si baryanti ah oo si bareer ah oo macno darra ah u dilaan ma ogolaahayno waa ka digaynaa dhiigga shacabka haddii askarigu loo xil saaray ilaalinta amniga uu ku xadgudbo sharcigii askarinimada oo isaga si bareero qof u dilo annaga waxaa waajib ku ah nagu ah inaan si deg deg ah tillaab uga qaadno tillaabtaasni waa in la toogtaho la qisaasaho wuxuu sameeyey lagu sameeyaa qabiil iyo nabadoon iyo siyaasi ayay cid kale toona kaama badbaadi karto qof muwaadin ah dhiiggiisa inaad si bareero u daadiso waxaan rabnaa inaa arrintaasi goosdambeedka ay ku qabsadaan askarta in marka aad shaqada u taagan tahay oo qofka uu shaqaynayo ciidanka ah oo uu howshii qaranka haayo oo uu hubaysan yahay qoraga uu wato inuu ka adkaadaa la rabaa inuu qoraga hubka uu haysto xabada kusoo cabaysto oo ammaanka inta furo dhuunta qoriga xabad raaciyo oo qofka hortaaganoo muwaadinkaho walaalkiisa ku baaciyo inta ku aadiyo ku baaciyo kadibna inta reeshada taabto ay xabaddii ka dhacdo oo qofkii ku naf waayo saas ku dhinto markii la xiro oo maxkamadda la keenana uu ku doodo kas iga ma ahayne waa iga fakatay xabadda lagaa yeeli maayo arrintaasi doodaasi waa dood malageed galay dhimrinta iyo naxariista waxaa laga rabaa qofka markuu shaqada hayaa laga rabaa qofkaa muwaadin waaye ha kula xadgudin waalakaa waaye ha dilin ilaali ma dishay waa ku fakata lagaa yeeli maayo saa ugu fakisaa lagugu fakihaa waxaa geysataa lagu geysaa macnaha saas waay arrintaasi waxaan rabnaa inaa goosdambeedka lagu hayo warkaasi naado waaye hubkaaga ka adkaaw ha dilin walaalkaa naftiisa ilaali si naftaada loo ilaaliyo arrinta kale oo iyadana muhiimka waxaa waaye qof dhalinyaro ah oo muwaadin ahow waxbartay qaarkood waxbarteen oo intuu shaqo waayey mootadiisa inta soo qaatay raba inuu ku shaqaysto magaaladiisa mooto uga xumaasho rabo isagaa mashquulsan oo halgamaaye adiga ha dhibin marka aad adiga uu kusoo hor istaagane ha u baacin qoriga intaad qora u baaciso inaad xabad ku ridaaho weli madaxa ka marisaa haddana aad tidhaahdaa waa igaga fakato u moodin lagaa yeeli maayo arrintaas waa soo xirantay warnimayo hubkiina ka adkaada hubkiina ka adkaada qoryaha laga adkaado waxaan rabnaa saraakiisha iyo sargaalxigeenada kontaroolada
madax ka ah inay arintaas u sheegan inta maqan inta joogtana ay guusdambeedka ku qabsato arinta kale oo aad ka muhiimka waa waxa way askariya wax dilay ama dib geysta fakaday xajideed waa dhamaatay suuragal ma sarkaalow sarkaal xigeen oo askariyo qofka aad ku taqaanay inuu taagtaag yahay oo shacabka u dhimrinaynin oo kula shaqeeyahay soo sheeg halka dhaqan celiyay qofka aad ku ogtahay inuu rabo adeeg aan lacag la siin wadada wixii raahayso ama maxaa la yiraahdaa rabo baadka la rabo soo sheeg ama cabsano dhaansan soo sheeg ninkaani shaqadan miila qaba kara dheh waa qarisa maho qofuu dila maho dhib u geysta maho waa fakada lagaa yeeli maayo arrintaas iyadana naado kale waayo inaad goosdambeedka lagu qabsadaan rabaa askariga saaxiibka ah markuu qalad galo waa inaad istaajisaa asaga xoog iyo xeelad waxa ku istaajin karta ku istaajisaa oo qabataa oo tahdaa adiga ha bixin inta dad dishi igaga tegi meeshidi haddii kale asiga naftigiisa qofka meesha ku horaa waxaa lagu qaadaa askari ma qaldamee taliyihiisa qaldamaa lagu qaadaa xeerkaasaa lagu qaadaa waxaan aad iyo aad u mahadcelinaa taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya jarnaal sulub oo runtii ahaa qof dhallinyaro ah waxaana ka see inuu rabo in wixii magaalada ka jira wax laga qabto meesha aan shaqada maanta ka bilaabno oo ah in dadka maxaa la yidhaahdaa qaladaadka ku sameynayo shaqadii loo dhiibay wax ka soo celinayo suurad xun ka bixinayo inuu rabo inuu ka saaro ciidanka sida tinta ajinka looga saaro uga saaro annagana waxaan ballan qaadaynaa qofkii dembi ku cadaado inaan tilaab ka qaadno siday xirsi furtay u noqotana toogashadu way soconayaan maalmaha soo socdeen hasaa loo firi doonaa dadka ha nabadgalaano saan annagana u nabadgalno dadka amnigooda hala sugo si ay dowladnimadu iyo dalku uu horumar iyo baraaro u gaaro waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa mar kale taliska qeybta iyo saraakiishan halkan fadhido oo runtii xilli adagna shaqeeyo waqti adagna shaqeeyo dadkoodii iyo guryahoodiina uga soo tegay inay dalka u shaqeeyaan arrintaasi waxaan rabnaa shaqadaasi adag in aysan maxaa la yidhaahdaa ay qofka ku dheelaaya a iska qabataan ee soo bixisaan annagana waa idinka haynaynaa qofka aad soo bixiseen qofka dhaqan celinta rabo oo ah oo rabo in oo laga qabto ciidankana xilli hore aad soo sheegtaan taliyaha waxyaabaha noo sheega waxaa ka mid ahay markaan dhegaysanayna in la rabo ciidankii tababaruu hore usoo qaatay jaantaarugan uusan ku shaqeynina la rabo in uu maxaa la yidhaahdaa feercelin la sameeyo tababaradu ay joogto noqdaan sida booliiska lagu yaqaanay xilliga horen lagu yaqaanay booliiska adduunyadan lagu yaqaanay oo qofka oo weligiis qof shaqo isaga maqan oo unaqaanin oo marna qaladaadkii uu sameeyey loo sheegaa oo dhaqan celiya la feer celiyaa oo cashire la siiyaa marna maxaa la yidhaahdaa uu shaqeeyaa aad iyo aada u mahadsan tihiin waa sii joogi doonaa waxaana rabnaa in ay oon taliska ka codsanaynaa siduu noo sheegaba in maxaa la yidhahdaa wacyigelintu ay socoto si maxaa la yidhahdaa xeeraalinta ciidamada iyo maxkamadda iyo noo horkacayo guddoomiyihii maxkamadda sare jenaraal liibaan waxaan diyaar u nahay inaan maxaa la yidhahdaa sharciyadda iyo nidaamka aan farno dadka ka qayb qaadano cashir bixinta diyaaraan u nahay taliya inaan casharka wax ka bixino oo maxaa la yidhahdaa dhaqan celinta iyo wacyigelinta aan ka qayb qaadano oo keliya aanan nalo arkin keliya dad xukumaya keliya sheegaya wixii qaladka sheegaya inaan naqano ayaan diyaar u nahay taliya aada u mahadsan tahay asalaamu calaykum waraxmatullahi